hay'adda Germany Croaction oo ay weheliyaan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq raashin gaarsiisay 600 qoys ku nool tuulooyinka ku yaala galbeedka magaalada Borama. Waxaana deeqdaas guddoonsiintiisa ka hadlay guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana ka warrameen waxyaaba ay ka kooban tahay. Halkan aan joognaa maanta waxa weeye qolqol annagoo isku jira hay'adda sarmalka GAA, hay'adda ay ku deeqday oo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen ugu deeqday. Halka waxaan ku qaybinaynaa 200 oo qoys oo raashin ku isku jiro bariis, sonkor, daqiiq, caano, timir iyo saliid. Dibadda iyo gudahaba iyo hay'adahaba waxaan leenahay war dadkaas nin walba wixii tabarucaad u helaysa jasaallaa khayr, war dadka bal aad iyo aad ha loogu soo naxariis kalo. Waxaan joognaa Sheekh Uweys ee gobolka Awdal. Waxaan ku qaybinaynaa raashinkan aad arkaysaan oo ka kooban kiish bariisa 25 kilo daqiiqa, 12 kilo oo sonkora, kartoon timira, qaasad caanaa iyo caaga saliida. Waa ugu deeqeen hay'adda Jarmalka. Raashinkii hay'adda Jarmalka ay bixinaysay halkan oo maraalaya 3 goobood oo qaybtan galbeedka saaka laga bixinayo, waxa weeye waa 200 oo qoys raashinkan halkan ku bixinaynaay. Wuxuu ka kooban yahay bariis, kabdad bariisa mid daqiiqa, rufuc sonkor ama 12 kilo iyo badh sonkora, kartoon timira, caagad caanaa caagad ee saliida iyo daasad caanaa. Hay'adda Germany Croaction wuxuuna sheegay hay'addu ugu talagashay dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi deeqda la gaarsiiyey. Raashinka maanta halkan aan ka qaybinaynaa annaga oo ah xafiiskii hay'adda Germanka, 200 qoys ee maanta halkan ku siinana waa Sheekh Uweys. Waxaana maanta ku qaybinaynaa qolqol midba midka ka daraya 200 qoys oo ayaan u nimidnay markaa waxaad ma wada gaadheen. Maanta maraali baan joognaa oon ka qayb nidaamsanba ay hawshu noogu socotaa oo raashinkan u qaybinaynaa. Waxaan jeclahay inaan umahadnaqo guddida abaaraha ee gobolka oo qayb lixaadle ka qaatay abaabulka iyo raashin qaybintan oo aan noo suurtoodeen iyaga la'aantood. Marka xaqiiqda la sheego, iyagaa noo abaabulay, iyaga qayb ka ahaa maalintii aan bilownay ilaa maanta qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo jeclaa inaan mahadnaqo maamulka gobolka iyo degmooyinkan aan raashinada ka qaybino, iyaguna abaabulka qaybtooda ka lahaa. Tuulada degmada Quljeed, tuulada hoos timaada oo qolqol, maanta waxaa raashin laga qaybinayaa 3 goobood oo degmada Quljeed ka mid a. 3 goobood waxa weeye qolqol, maraalay iyo maxuu ahaa Sheekh Uweys. Waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii deeqdaasi la gaarsiiyey. Raashin hooyo cadowgiin jaba, dowladdu ha noolaato, Alla ha quweeyo, Jarmalku ha noolaado. Wacdar Cafi, TV Qaranka, Burma.